مناسبات لغو سو دوين اي مشرحة مدحوين كحيين كحزبك وضاني اي لغو قبطي وضان كايزويزرلان وريين دلمر اي مقالة سيوريخ كاقاق يبقالي مناسبات دا سيوركن ايونا نوغا سو دري حفلت سيهر سرع لوسو اغا سيمي او لغو سو دوين اي مشرحة مدحوين كحيين كحزبك وضاني اي سومالي لان مضاني عن باس الطور محمد علي او عبدي اي لغو قبطي مقالة سوريخ اي دل كايزويزرلان مناسبة دانو اهد مدى دو قروح بدان ايا وحا سوق من قابي اي مسوليين تا ايا تاقير ياش حسبيقا ودني غارهان لان تيسا دل كايزويزرلان حدا بوا كو انقار كاتر سن مسوليين تا حسبيقا ودني لان تيسا دل كايزويزرلان او كه اللي قوبتا اي حفلة دا كدعيسي وحنو الظلم ايطونا مرشح حمد احوين كحيين يو سياس حسن خليفي يو افتقال كين اللي تشوغبا ان حسبك لان تيسي سيسلان الوقت يان فرني يو وحيالها يقبطي يو حلقها يمرايسو يو ايمي كويت ان مركي ان حلكي لباد ايه لوريجين يو قدوميها لوريجين يو وحنا اساسنا لبادا كون يو شانيو طبان كي ديسمبر لحي لباتن كي يهابين سبتيا een iyadoo sanad guuradiina iyadoo markaan asaaseyna oo naga soo qayb galay een gudoomiyaha xisbiga wadaniga qaarada yurum axmed cali naahi adno ah aan ku soo dhaweeyayno isweerland musharaxa madaxweyne ku xigeena xisbiga wadani ambassador maxamed cali iyo siyaasi xasan een waxaan leena gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawaada isweerland een dadka jooga somalilander ahna wadani kulay waxa uu heleeyeen mar walba sidii ay uga qayb qaadan lahayn isbeddelka dalka oo maanta ay noognahay kulayalku marayo iyo waxa xukuumadda maanta talada haysa laga dhaxlay ninkii loo jiray maxay ahayd Cabdul Qadir Yemi ayaa la xaristay oo xoolay inta wax ogaatay dila inta la ogaaday dila ogaanta lafteeda dila saa waxba loo ogaan marka maanta waxa ka taagan wadankeena wad ogtihiin waxa ka taagan madaxda maxay ahayd iyo wasiirada iyo maxay ahayd hadda xukuumadda haysay waad ogtihiin inay maxay ahayd maalintii ka soo qadeeyaan xamar qofka kale shacabkee tagana la cabriyo la xiro intii la doono maxaad u tagtay la yiraa aad u jilco waxaan kula dardaarmayaa xisbiga wadani sida uu madaxweyne ku xigeenku noo sheegay dejeebad dowladeed iyo qasna dowladeed oo ku dagaalamo ma hayo inagu inahayaa inaguna waxaynu doonaynaa isbeddelkii khayrka qaba ilaahay ka khayr mid qaba hay nooga dhigay dadaal iyo isku xidhnaan baynu u baahanay kulay hawsuna imkun bay bilow nootay dhanka kale waxaa isna goobta ka hadlay musharaxa madaxweyne ku xigeenka xisbiga wadani ambassador maxamed cali oo abdi isagoo warbixin dheer ka siiyay taageerayaasha xisbiga wadani laantiisa dalka Switzerland xaaladda xilligan uu ku sugan yahay dalka iyo doorashooyinka la filayo in dhamaadka sanadkan ay ka dhacaan Soomaaliland wuxuuna ambassador maxamed cali oo abdi yiri sida milgaha leh ee tan iyo markaanu nimadnay maanta Zurich aad ugu heelanayd inaad ugu ordaseen inaadna soo dhaweysaan ilaahay ji saaxiibka siiyo khayr allah idin siiyo allah idin barakeeyo farxad bay noo tahay inaan caawo Switzerland aan nimaadno oo aanu aragno dadka reer Soomaaliland ee degan wadanka intii ay u suurto gashay inay timaado aynu weliba aynu soo dhaweeyeen allah barakeeye xisbiga wadani wuxuu ku dadaalayaa haddaan wadanka isbedel imaanin oo aan doorashada waqtigeegii magaan sugano bisha Noofambar ee lixda bilood ka hadlay haddii aan isbeddelkaasi haddaan ummaddu u guntanin oo aanay ka dhabaynin isbeddelkaasi dowladda kulmiya ku soo noqoto xaalku si uu noqon doono Alla yaqaana idinka reer Switzerland waxaan idinka codsanaynaa dee xisbiga kulmiya dowladdu dabada ku hayaayo lacag buu haystaayo meelahaas uu xaqul qaalimka soo gurtaayo kadibu cid uu dhiibayo kuwo kale uu dhe saldhig buu bixiyayo hantidii dalka wixii yaalay uu karayay uu xaraashtayo dee isagu lacag buu hayaa wadani waa mucaarad waa mucaarad xisbi mucaarad ahina dee waa la yaqaanaa wuxuu ku tirsan yahay uu ku tiirsan yahay dadka bulshaweynta shicibka dalka ayuu isagu ku tiirsan yahay doorashadu haddii ay waqtigeega waan rajaynayaa ku dhacdo sanaduuqda waa la in la ilaaliya
meelaha waad maqashaan oo dee dadku imiga waddanka iyo halkani way isku wada xidhan tahay. Iyagu wax walba isku dayayaan inay kursiga ku soo noqdaan kulmiye isku dayaya oo meelaha imiga weliba waxaa socda xan ah inay siday u xarfadayn lahaayeen ay isku dayayaan sanaduuqda in la ilaaliyo. munaasabadan ayaa waxa ay ku soo dhamaatay jawi aad u wanaagsan. Cabdiqani Cali Dalmar, telefishinka Carlson TV, magaalada Zurich, dalka Switzerland.